Salaadiintan iyo uqaashan ka soo jeeda gobolada Togdheer iyo Saaxil oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa ka hadlay muran dhul la isku haysto oo ay ku muransan yihiin shakhsiyaad kale, waxaana eedeymo soo jeediyeen duqa degmada Berbera Cabdishakuur Cidin iyo ganacsadaha dhulkaasi dhisanaya, waxaana madax dhaqameed kari fariin u direen wasiirka arrimaha gudaha, laamaha amniga iyo weliba madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoona ugu baaqay inay arrintaasi si degdeg ah wax uga qabtaan. Waxaanu ka hadlaynaa dhulka Berbera ku yaalla ee uu leeyahay Axmed Yaasiin Cali Sheekh. Waxaanu ka hadlaynaa oo ka dhacday xaq darro cad oo aan hore loo arag. Soomaaliland ilaa 91 aan hore loo arag ayaa ka dhacday. Dhulkaasi wuxuu leeyahay mulkiyad ku taariikhaysan 1986-kii bursada maayarkii la oran jiray ayaa bixiyey. Wuu seesnaa dhulkaasi sifo sharci ah ayuu ku mulkiyay Axmed Yaasiin Cali Gure Sheekh. Dhulkaa waxaa iminka foorso ku dhisay oo habeen iyo maalinba dhisay, 12 habeenimaa la dhisay. Waxaa ka muuqday ciidanka amniga ayaa ka muuqday oo awood ku dhisayey. Waxaa adeegsaday ninka Muuse Dalab la yidhaaho ayaa dhulkaa sheegtay. Waxaa la yidhi waa lagu jid marinayaa, waa lagu wada hadlay tiraba 3 jeer waxba uu waayey. Mulkiya sharciga ayuu dhulkaasi leeyahay. Waxaa awoodsiin ku dhisaya maayarka Berbera Cabdishakuur baa awoodsiin ku dhacdayahay. Waxaan loo helay mudane madaxweyne dhulkaasi waa dhul sharci leh. Waxaa leh Axmed Yaasiin Cali Sheekh mulkiyad buu leeyahay. Mulkiyaddaasi waa lagu horkeeni doonaa haddii loo baahdo. Waxaanu leenahay meesha waxaa ka taagan nabadgelyo darro. Ciidanka booliiska waxaa loo adeegsan jiray nabadgelyada, maanta waxaa loo adeegsaday nabadgelyo darro. Waxaa la dhisay habeenimo, waxaa lagu dhisayay tooshash, waxaa la hayaa sawirkii laga qaaday. Xuduudkaanu maqli jirnay xuduudka xadka Itoobiya iyo Soomaaliland u dhexeeya ama Soomaaliya markii ay ahaan jirtay ayaa dadku fawdo ku dhisi jiray habeenkii. Fawdo xadka Berberi ma xadkii bay noqotay, ma dagob lay noqotay. Waxaanu kaa codsanaynaa mudane madaxweyne inaad dhulkaa wax ka qabato si degdeg ah, haddiise sharciga la dhaafo oo sharcigu shaqayn waayo oo wax laga qaban waayo maayarka Berbera ee dhulkaa foorsada geliyey, ee ciidankii amniga u geliyey, ee mulkiyadda ku taariikhaysan 2018 u sameeyey, haddii waxba laga qaban waayo annagu nabadgelyada markaa shaqo kuma lihin. Anigu Sultan Ibraahim Daahir Bulaalayaan ahay. La dooni mayna reerka fidmo iyo dhibaato dad horseedaya mihin, laakiin waxa kan Berbera iminka lagu sheegayo ee laleeyahay xaq darradaasaa ku dhacday oo askarta saqda dhexe inta la kiciyo yaa la yidhaha gurigaa intaa 50 tooj qaadataan askartay dhisa 200 nin ama 300 wastaadna geliya, xitaa lafteeda taa waxaad arkaysaa goor habeennimaa meel laga shaqaynayaa inaanay meel cadaalad lagu dhisayo aanay ahayn, ilaa waa basaq dhexe wadhilay salid baa la arkay right now. Ta kale labaad adeer, haddii maayirku yidhaha war dhisa habeennimo dhisa oo xaggana hub laga soo gurto bilayska meesha jooga isagaa nabadgelyada ka wakiila, maayirka inuu raaco maaha dadka dhimanaya inuu eego oo joojiyo oo ilaha waagu ha u baryo oo dabeednaha lagu wada hadlo, taasu xaq u leeyahay. Laakiin maayirka inuu muxuu xukumo badhasaabka iyo dhiisayga iyo golaha deegaanka intaba inuu isagu xukumo meesha kuma jirto. Waxaanu leenahay annaga Muuse Biixi Cabdi mudane waxaanu kuu sheegaynaanu 5 bilood iyo 3 bilood bariga galbeed baanu soconaynay, wax ku dhaamaanu goynay, habeen walbaanu dubjaynay. waxaanu maanta dalka hadduu kaasu qabto waxyaabo fara badan yaa yuu qabanayaa oo xaqdaradu suulinaya, laakiin annagu Berbera yaa xaqdarra ka dhacaysa meeshii hooyada ahayd, hooyada nabadda meeshii ahayd ee wax waliba ay wanaagga ku socon jireen, taasaa iminka saq dhexe lagu shaqaynaya oo xaqdare lagu shaqaynaya oo golaha muxuu ahaay golaha deegaanka ogaanaya oo maayirka ogaanaya oo barasaabka ogaanaya oo taliya howlgelinta ee bilayska ogaanaya oo taliya qaybta ogaanaya. Waartaas socon mayso, waar annagana yaana la kalifin oo dagaal yaana la gelinin. Dalka iminka inta ku jirta dagaal waad garanaysaa, bari buu dagaalku naga xiga oo hawd buu naga xiga oo galbeed buu naga xiga. War halkii bad qabtay qurahayd ma waxa leedahay ha laga bilaabo. Waxatay madaxweyne ku waayaa araga dagaal wuxuu yahay iyo fidno. Horta maayarka Berbera wuxuu u baahan yahay nin sidaa Cumar bin Khadaab qoorta kaga jaray xukunka
ومضى الظلمقة يحق الضربة إن بدن با دولو داماني سيدتك وحي أمانيين ما هو وح كتشرة ووحي وح لعون يوم با أمانيون وحلنا ديبها لسوق النقضة أريد تعمل حوالي سدك دياء وحقوق أبو أريد تعدان سدك دياء وحلوق أبو باقي يقع باقي هو رياشنا واد بغشي وحوالي سكيع لين لاوران كيجين ونسيدنا وحانو لين هاي هل كان وحا كدع دي حق درو إيوه وحان ويكين ومدد الحديدة قف قصتو ما من شرعي قصر ريا شرعي الدرع ايا هالكا كدعضي شرعي الدرع ومدو قاضن كرينو وح عندها ايو كلبكو من نقاضن ايماها مهد علي قودر ستار تيفي برعو.